imtixaanka sanadkan aan u fariisanayo aad baan u faraxsanaa, dareenkaygu aad buu u fiican yahay, maadaama anoo umulo ay imtixaanka igu soo galay. Kama mashquul imtixaankaygii, marna waa diyaarsanayay, marna marku soo galay imtixaankayga u fariistay. Adana jiida fiican mayska rajaynaya. Faadumo qorna geelle waa hooyo umula, waxa u joogtay gabar waqti yar dhalan, waxa ay ka soo mid noqotay ardada u fariistay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare, kaas oo ay ka soo mid noqotay ardada ku galaysa faraca Galmudug ee jaamacadda Umada oo ay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ku soo gabagabaysay dalka maalinimadii shalay. Saygeeda Cadnaan Cabdinuur oo ka reeba xilligeeda waxbarashada ilmaha ayaa iga waramay dareenkiisa siduu u arko ka qaybgalka imtixaankan ee xaaskiisa Faadumo. Walaal, waxaan u arkaa fursad qaali ah oo aad dahab u igu ah ani ahaan shaqsiyankayga, maadaama ay gabadheedu ilmuhulay tahay, in badanna ay la soo daalaa dhacaysay waxbarashadeeda oo ay u qumaysay inay waxbarasho heerka gaadho, aad bay qaali ugu tahay. Faadumo qorna geelle oo aan ku booqday fasalkan oo ay ku weheliyeen qaar ka mid a ardada ay isla soo dhammaysteen dugsiga sare ee imtixaanka shahaadiga ayaa ii sheegtay in ay umushay maalmo ka hor iyadoo u diyaar garoobaysa ka qaybgalka imtixaankan. Waxaana weydiiyey cidda ku dhiirigelisay iyo caawinta ay ka hesho saygeeda. Waxaa igu dhiirigeliyey xaajigii, wax walba iga caawiya, wax kasta oo baahdo oo iskuul oga baahdo ama meel kale oga baahdo iga caawiya. Haddii aan ciidan hayno caruurta oo kaleeto aan iskuulka xilligas ii soo galo, iga caawiya, iga sii raaba caruurta. Saygeeda Cadnaan Cabdinuur oo ay ii sheegtay Faadumo inuu ku dhiirigeliyey qayb weynna ku lahaa gaaridda himilada iyo heerkan maanta ay joogto, ayaa maalin walba inta uu socdo imtixaankan shahaadiga waxa uu u keenaa xilligeeda break time-ka gabadha yar si ay ugu nuujiso xarunta jaamacadda. Marxadda ay Faadumo galgalayso waxa weeyaan walaaleen, wax balbalayna ma qabto, wax dhiba ma qabto. Waxaan Ilaahay baa u sahlay subxaanahu watacaala, ilmaheeda xagga ilmihii kama walwalayso, xaggii nolosheeda kama walwalayso, xagga itixaameedkeeda kama walwalayso. Ilmaha xilliga time break-ga ay soo aado baaqli time break-ga 4 saac loo time break-ga qaadan time break-ga qaadanayso, ilmahaana u soo qaado u keeno meesheeda u keenaa. Ilmaheeda markay nuqsato kabacdi guriga ugu ceshaa, marka imtixaankeedu way ku laabataa, markaas kabacdi way iska soo rabaxdaa gurigeeda ilmaheeda ugu timaadaa. Faadumo qorna geelle oo inta badan iyadoo xaasa soo qaadatay waxbarashadeeda ayaa ku dhiirigelisay gabdhaha kale ee qaba in guurku uu caqabad ku yahay waxbarashada. Guurku marna waxbarasho ma hakiyo. Qofka hadduu guursado oo isagu nafsadiisa ku jidho inuu waxbarto uu baran kara, haddaysa cillad ka imaan xagga odayga uusan dhihin waxaan baranaysin. Waxaan ku baranayaa gabdhihii tii rabta inay waxbarato inaysan marna aysan dhihin haddaa guursato waxbarashadeeda kaarasa waxbarashadeeda wadato. Kuwa hadda barana inay waxbarashadooda hadda ku biiraan ciyaalkooda iyo mustaqbalkooda si ay uga faa'iidaysaan caruurtooda waxbarato. Sayga qaba Faadumo oo isna warbixintan qayb weyn ku leh ayaan weydiiyey mihnadiisa shaqo oo ay ku maareeyo nolosha qoyskiisa. Aniga Cadnaan ahaana waxaan ahay nin dhalinyaro ah ee jooga degmada Cabo, haddana shaqaysto oo ka xamaasho xooggiisa ku xamaasho xooggiisa ku xamaasho. Baabuurrey baan ahay, baabuur baan wadaa ka shaqeeya, baabuurkaygaasaan ku qalabtaa inta aan baabuur ku maqan ama inta kalena ilmaha la jooga. Faadumo qorana ayaa ugu dambeyn waxa ay sheegtay in guurku uusan caqabad ku ahayn waxbarashada, iyadoona fariin u dirtay haweenka kale ee leh qoysaska ee ka cabsi qaba in waxbarashadu ay saameyn ku yeelato nolosha qoyskooda. Guurku marna waxbarasho ma hakiyo. Qofka hadduu guursado oo isagu nafsadiisa ku jidho inuu waxbarto uu baran kara, haddaysa cillad ka imaan xagga odayga uusan dhihin waxaan baranaysin. Waxaan ku baranayaa gabdhihii tii rabta inay waxbarato inaysan marna aysan dhihin haddaa guursato waxbarashadeeda kaarasa waxbarashadeeda wadato. Kuwa hadda barana inay waxbarashadooda hadda ku biiraan ciyaalkooda iyo mustaqbalkooda si ay uga faa'iidaysaan caruurtooda waxbarato. Ugu dambeyn, Cadnaan Cabdinuur ayaa dhankiisa waxa aan weydiiyey heerarka waxbarasho oo ay soo martay muddada ay wada joogeen xaaskiisa Faadumo, waxaana dhanka kale uu sheegay sida uu arko dadka qaba guurka iyo waxbarashadu inay isku yihiin caqabad. Faadumo ayaa dugsi hoose dhigataa guursanay, ilaa dugsi hoose ilaa dugsi sare waa wada joognay. Intaasna walaashay qabar waxbarashada jecel bay ahayd, iyada waxbarashada aad u jeclayd, annagoo ku degan jiray in waxbarashadeeda ay sii wadato aysan marna ka harin ilaa ay heer jaamacad ka gaarayso. Waxbarashadu ayada u fiican tahay, ilmaheeda u fiican tahay, mustaqbalkeeda u fiican tahay. Waxa weeye indhaha ilmaha bulshadu Soomaaliyeedu waa hooyadu. Hooyadu waxaan dhihi lahaa hooyo waxbaratay ayaa bulshada waxbari karta.
عبد الكريم أحمد برهان راديو تي في قرنك عابد واق.